gurigan iga dambeeya hadda ayaa farta laga qaaday waa dhismaha weyn ee waqooyi kaga soo jeeda tiyaatarka magaalada Hargeysa waxa kireystay in ka badan 200 oo ganacsata oo ay ka mid yihiin ganacsatadii uu ka gubtay suuqa weyn ee Waaheed ganacsatadii kireysatay wali may soo wada gelin laakiin qayb ka mid ah kuwa ku jira ayaynu hadda booqanaynaa ina marsha aan halkaan joognaa waa arwo cusub oo magacyada leh Albushra waxay ku taala magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Nuyu Hargeysa moolka la yiraahdo imka cusub la yiraahdo arwada oo imka mool imka la furay cusub ah aan moolkan waa mool weyn oo cusub barig hore waxa la jeelka arwada ahaan jirtay imka arwa laga dhigay imka la furay insha Allah marka anagu meeshayda waxa la yiraahdo Albushra la yiraahdo waa meherad cusub oo aan alaabta ka soo dajeyno turkiga badideeda sida cabaayadaha dumarka dharkii dumarka caruurta noocyadeedii suurarkii maryihii caruurta kurdadihii alaabta adigu intooda badan waxaan ka keenaa turkiga alaabta qaarna imaaraadkan ka soo qaadnaa marka waa meheradan marka hore meheradaha dhulka ugu yaraa weeyaan insha allah waxa kaloo aanu leenahay qaybti cosmetica oo gariimadii iyo cadaradii iyo alaabooyinkii heerbala oo wada fiican oo tiyadooda sarayso cadaradii oo ah kuwii caadiga ahaa ee cuudadkii kuwii kale caadiga ahaa biifkii kuwii fadhiga ahaa qaar shushuba oo kuwii la sameynayay ah oo tiyadooda aad u sarayso udgoon marka waxaad leenahay halkaana saas insha allah weeyaan meherdeeda Albushra la yidhaahdaa imika hor furo oo furtaan ka horreeya alaab kale badanna way noo imanaysaa aad baan u soo dhaweyna macaamiisha iyo kasbatarka cusubba waxay ku taalaa meheradu Nuyu Hargeysa kasii jeedka tiyaatarka xagga waqooyi bay ka xigtaa fooqa weyn tiyaatarka waa carwadii hore egas waxay jirtay carwadii hore iminkana mool weyn baa laga dhisay cusubba curba la yidhaahdo waa mool weyn oo ugu yaraan ilaa 100 meheradooda insha allah waa la socon doontaan waxaan leeyahay soo dhawaada alaab qiimo jaban oo tayo leh umaha badidoo turkiga ka soo iibinay wayaan soo dejino aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa dadka kastamarka ah waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wad ka heshay samaha ma sha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa